وعبرتان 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 بروا خقارني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الإدلكين هاد كسر واتار برامج كواح برشدة تضبط كيبات كذا وتان تيكي الشبلة فهاد ضبط كبرامج كواح برشدة إنه كسر قادم دور الناس لما كنا مثل كم إذا حرنتوا كل يوم قلنا دم قديش إنه كوبا قلنا عينه كوبا قلنا سكول كليرة هذا أطلانتي كوليج فهاد كسر كل كل ما يعمل كاي سكول كوران كسر دوي معمولها برامج كواح برشدة تيكي الشبلة معمول كسر دوي مكورة نبغى كجمع عندنا هنا وقتي على قاعدة قام مسيسي برامج كواح برشدة وقتي طبعا تيكي الشبلة ما شاء الله من كل واحد marka la wada tagay maxay leena oo horeen barnaamijka iyo sii gudbigari doona gudana hadafayna laga siisaa sida uu shaqeeyo iskuulka Atlantic. Bismillaah, iskuulka Atlantic wuxuu shaqeeyaa galin hore iyo galin dambe iyo maalmaha loo yaqaan part time ka khamiista jumada. Iskuulku wuxuu leeyahay hoose dhexe sare, wuxuu iskuulku yaalla xaafada Buluxade gaar ahaan inta u dhaxayso X macruuf iyo iskuul Djibouti. waxaan dareemayaa iskuulka inuu waxbarashadiisa aad iyo aad dheertaan ee gaabis xoogaa ay ku timid inkasta ay naga soo wajahday dhanka corona viruska fasaxyadii aan galnay saas la adligeedna ardada waxaan ku caawinaa xagga online-ka iskuulka aan cashar aan ku siinaa waan ku salaaban doonaa qaybta saameynta corona uu ku yeeshay waxbarashada dalka ee iskuulka Atlantic marka goormay ayaa la aasaasay okay waa maasantahay iskuulka Atlantic wuxuu furan yahay muddo 6 sano hadda furan yahay waxaan u maleynayaa in la furay 2014 iyo 4 in la furay waxaan lagu aasaasay magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan difaacaha ka qadin filisay waxaan dareemayaa in difaacadii ugu horeysay sanadkan ay ka baxayso iskuulka Atlantic in saxarun ayu leeyahay hadda wuxuu ku shaqeeyaa laba xarun xaruntiisa weyn waxa ku taala iskuulka Faralosa xaruntiisa kale tan waxa ku taala xaafada Buluxube ee Wadajir xarumahaasi labadaha isku sidee u shaqeeyaan ha isku waqti bay u shaqeeyaan labada xarun isku jadwal isku saacad isku xilli ayay shaqeeyaan maxay ku baxay iskuulka marka laga reebo dabcan luqadda afka Soomaaliga iskuulka inta badan wuxuu xoog saaraa luqadaha Ingiriiska asiga oo caawiyo ardada u socdo imtixaanaadka ee shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay qaadayso asiga oo u diyaariyo dhanka imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada maxuu jirtaa waxyaabo aad kaga duwan tihiin iskuulada kale ee ku yaalla dalka haa way jirtaa waxyaabo aan kaga duwanahay waxa ka mid ah galinka dambo ardadeena waxaan siinaa meesha lagu dhigo maadooyinka 4 maadistiifiga annaga waxaan siinaa 6 maado oo ardada asleena way ku adag tahay oo maadada carabiga iyo maadada ingiliishka ayaa 4 maado ugu darnaa 6 maado oo siinaa ardada si yani cabashada ee dhow imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay baahidaas aan u daboolno maadooyinka aad bixisaan markaas secondary iyo primary marka la isku daro maxaa ka mid ah waa 10 maado waa 10 maado ee aasaasiga ah markii laga reebo maadada technology-da iyo maadada business-ka markii laga reebo Soomaaliya waxaa fara badan ku haya sida dawladdu ay sheegtay iskuulada in la xiro lagu amray cudurka yiraahdo corona virus bal saameyn intel ay ku jirto waxbarashada dalka gaar ahaan iskuulka ayaa ugu adlaaqtiga si fiican iskuulka wuxuu saameyn ku yeeshtay xagga isku socodka ardada iyo macallimiinta iyo mushaaraadkiisa saameyn badan ayuu ku yeeshtay waayo ardayga markuu iskuulka joogo waa la xakameyn karaa laakiin arday mar uu ka fasaxan yahay isagu xakameysu way adag tahay dhibaatada ugu weyn aan kala kulanay waxay tahay in ardaygii qaybta online-ka markii la soo geliyo uu mood iska saaro waxyaabo kaleeto oo maaraya calayo iskaga ciyaara ayaa jirto sidoo kale waxa saameynaysaa iskuulka wuxuu degan yahay institution-na wuxuu degan yahay dad leeyihiin oo private ah way saameynaysaa oo credit lacagta iyo xagga macallimiinta aad bay u saameynaysaa ardayda aad sheegtay online wax ku baranayaan anaguna ogsoon in iskuulka uu hoose dhexe sare uu leeyahay ardayda kale leebad ay yihiin arday yar iyo arday weyn ay jiraan ba kuwa yararka markaa sidee u saameynaysaa in life-ka ama online-ka ay soo galaan waxaan online-ka siinaa galaaska 8-daadka iyo galaaska 4-ka kaliya inta kale tama siinno inta kale waxaan keenaa maalmaha caadiga ah maalin maalin ayaan soo kala gelinaa annagoo online keenin ardada hoose ee koowaadka ilaa galaas 4-ka inta badan iskuulka ma soo xaadiraan laakiin ilaa iyo galaas 4-ka ilaa galaas 7-ka xitaa ma soo xaadiraan laakiin waxa soo xaadira waa galaas 8-ka iyo galaaska 4-ka
aan ayagana waqtiyada u qaybinna maalin maalin ayaan soo gelinna. Markay ka soo tagna saameynta, markii kale dowladdu sidaas si la mid awaamiir ayay soo saartay. Awaamiirtaasi markay iskuul ahaan qaab noocyadu u tahdeen? Wallaahi awaamiirta inta badan waa u hoggaansannaa waana qaadannaa. Marmarka qaarna awaamiirta waa danta ayaa keenaysa in la jabiyo, waayo iskuulka wuxuu degan yahay guri karow degan yahay iskuulka. macalimiin baa dhigto oo onlinekooda offlinekooda dhigto waxay ka rabaan mushaaraada ka rabaan macalimiinta waxay leeyihiin guryo ay kasoo kacaan xaasas iyo ciyaalo ay beeshtaan iskuulkuway ku tashtaan oo waa shaqo dowladdana maysan keenin iskuulkani inay ka bixiso kirada iyo macalimiinta inay ayada qaabisho maysan blankaas marka horeta ma degsanin fasax iska soo rogtay saasi tahayna boqolkiiba lixdan fasaxa waan qaadanay laakiin boqolkiiba afartan fasaxa maana qaadanin oo waxaan ku shaqaynaa maalin dhaaf aan u shaqaynaa bal macalimiintaasi marka aad sheegtayna saameyn ku yeelanayaan mushaaraadna loo baahan yahay ka maamul ahaan sidee u xalisteen marka iskuul aana backup lahayn ma shaqayn karo iskuulku waa inuu leeyahay koonto oo yacni wax kasta iskuulka uu ku yimaado uu ku dabari karo sida corona oo kaleeto markuu yimaado karoonihii horeeta waxaan xusuusanaa inuu 4 bilood 5 bilood iskuulada xirnaayeen 5tii biloodna credit iskuulka waa la bixinayay macalimiinta lacagtoodana waa la bixinayay oo iskuulka backup oo yacni mar walba uu ku tashto waa inuu leeyahay sana dugsiidkii baa gabagabaa bal diyaar garow intee leg ayaad muujisay maadaama ardaydii comfortkii iyo dugsigii dhexe ee dabcan beer primariga uu soo dhawyahay imtixaanadka dowladda wallaahi aada baan u diyaar garownay inkastoo aan ka hor dhici karin waxyaabaha dhici doono ee imtixaanka markii la gaaro laakiin hadda boqolkiiba boqol diyaar galowgayna waa diyaarsan yahay oo dhanka ardada comfortka iyo 8ka ayaan xoogga saarnaa inkastoona casharada weli aysan dhammaanin buwaagtii manhajka lasoo saaray ee tirada ka bateen oo weli dhexda la maraayo laakiin adan waxaan isku dayaynaa bishan april inkastoo imtixaanka la qaadi doono bisha may 2020-keeda waxaan isku dayaynaa bishan april iyo bisha may inaan gabagabayn doono wixii haray kadibna aan ardada u ducay doono inay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay ku barmoosaan bal ardayda iyaga dhankooda ee comfortka qalinjibinaya iyo isdeedaadkaba diyaar garow intee leg ayay muujinayaan markaad idinku aad aragteen wallaahi ardada aada bay u baqdaan way cabsadaan cabsi saa'ida ku jirto arday kastoo isleeyahay amaad ku dhacdaa imtixaanka ay qaadi doonto wasaaradda waxbarashada saas ay tahayna ardada waxaan u sheegnaa imtixaanka inuu yahay testi qofkan uu ku barmoosi karo qofna uu ku dhici karo haddaad dhacdidna macno ma samaynayso nolosha kama harin startia dhigi kartaa dibaa usoo bilaabi kartaa laakiin inta badan ardada way cabsadaan oo macalimiinta ayagaa soo raasaday xitaa gala imaado iskuulka waalidiinta na soo waco inta badan marka ardada waan wacyigelinaa wacyigelin baan ugu darnaa intay waxbarashada ay luusgarey lahayeen waan wacyigelinaa inaysan waxbarasho dhammaanaynin ilaa ay ka dhimanayeen sana dugsiyadkii hore marka ma jirta ardaydi ka dhacday sideedaadka iyo fanfarnka isku wadataa aada iyo aad waawa iskuulka waxna malaynayaa sana dugsiyadka hadda lasoo dhaafay tirada baasta ee aada u yareed buu kaas waxa waaye waa waxbarashadiina way luusgaroodo sida haddaan isku diyaarinay marka horeeta maanan u diyaarin ardada wax badanaa luusgaroobay marka waxaan ka digaynaa sanadkii hore dhacday dhacday inaysan sanadkan dhicin boqolkiiba boqol ardada marka dabcan tiradooda haysaan oo tirinteer ayaa ka dhacday wallaahi ardada boqolkiiba lixdan way dhacday boqolkiiba afartan ayaa baastay ardaydaas marka idin ka dhacay ama soomaaliya ama gobolka banaadir idinkaa ka dhacaane maxaa loo sababeyn karaa mar soo ogaaday oo ka maamul ahaan iyo macalimiinba ma soo baarteen haa yacni markii iskuulaadka la xiraayay buwaagta waxay marayeen chapter 4 ay marayeen anaga oo og buwaagta inay yihiin 8 chapter inay yihiin chapter 4 10 marayo ayaa maarsadii hadda lasoo dhaafay oo tan oo kaleeta ah ay ku beegantahay ayaa iskuulaadka la xiray markii la xiray maysan jirin sida hadda onlineka iyo wacyigelintan iyo waxaan hadda aan samaynayno maysan jirin ardada toosa loo fasaxay macalimiintana waa la fasaxay oo markii dambena waxaaba imtixaankii ayaa yimid ma jirin marka diyaar galow ay ardadan ay sameeyaan xagga macalimiintana u sameeyaan ma jirin oo waa la kala mashquulay ardayda markii idin ka dhacdoo kale ma jirta kuwa soo laabtay oo glaskooda haddana dib markaasi u bilaabay wax sii bartay haa ardada qaarkood bedelay qaataan iskuulaad kaley tagaan qaarkoodna way joogaan ardada oo waa usoo bilownay oo hadda dadkan hadda sanadkan baxayn ayay la galayn imtixaanka wasaaradda waxbarashada waxaa jira iskuulo qaara oo dabcan dhaliishan isla markaana aada markaasi u dhaliilayay habka loo maray sixitaanka dugsiyada sare ee dugsiyadkii sanadkii hore adinku ka iskuul ahaan ma qabteen marka dhaliishaas ku aadan in qaabka loo saxay aysan ahayn qaab saxan waaba iskaga jeedaawo imtixaanka sixitaankiisa in maalmo kooban iyo shaacintiisiiyo haddana ifood isku soo hayeen
anagoo og yani intaas oo kun imtixaan inay galayeen arday haddana sixitaankiisa ma noqon karto saacado kooban ama 104 maalmood in imtixaan lagu saxo 108 maalmood imtixaan lagu saxo way adag tahay waa imtixaanka wuxuu markii la saxo wuxuu u baahan yahay inuu gacmo badan baro jeekin badan uu maro arday waxaa jirto 6 haysato mana dhacdo arday waxaa jirta 6 iyo 1 haysato baastay arday waxaa jirta 9 iyo 9 haysato oo baastay kii 6 haystana uu dhacay waa qaladaad badan oo ka jira dhanka wasaaradda waxbarashada dabcan waxaan filayaa inay sanadkan ay ka taxadiri doonaan insha Allah biidnillaahi kariim dabcan ardaydaasi dhacday dad badan waxay qabaan sida dawladdu qaayay sheegtada qaarna ay sheegeen in ay sabab u tahay isticmaalka aaladda internetka ee ardaydu dabcan ku mashquuleen waxyaabaha markaasi qaabkay u isticmaalaan sida TikTok iyo Facebook-yada adigu ahaan marka ma qabtaa in arrintaasi ay jirto wallaahi ardada markii iskuulka ay dhiganayeen naftigooda aaladan Facebook way isticmaalaan laakiin haddana markii fasax u sii helaan 100% waxay helayeen freedom badan ay helayeen accessibility ay u isticmaali jireen markii hore way ka duwanto waxay helayeen waqti oo overload oo kan ka sii badan ay haystaan ay ku isticmaali karaan waana sax markii aaladan Facebook qofku waqti geliyo intuu waxbarashada waqti geli lahay in xoogaa ardayga maskaxdiisa kala noqoto waa macquul laakiin inta badan ma laga yaabo inuu ardayga natiijo rabo inuu ku mashquulo aaladan social media taasan si raacsanaya waalidiintu ku dhawdo soo dhigi kara iyaguna way ka gaabinayaan in ardaydu ay raadaan wax akhrisada ama ardaydu ku baraarujiyeen waxbarashada ardayga markuu iskuulka uu joogo sida loo manage kareynayo markuu xaafada joogo loo managementiga waalidka ma samayn karaan waay 100% wax waaye waa way diidayeen inay yacni waalidiinta ay manage kareeyaan ardada inta badan waagab maxaad ka filaysaan marka sanadkan rajay intee leeg ayaad qabtaan adinka iyo ardayda qalinjabinaya wallaahi sanadkan sida aan u sameynay ardada ugu dadaalnay waxaan u malaynayaa in wax badan isbedeli doonaan laakiin nasiibku waa halkiisa waa aniga arday imtixaanka aniga ma saxaan imtixaankina aniga ma qaadayna wasaarad ba qaadaysa laakiin waxaan ka rajaynayaa wasaaradda iyo cidda imtixaanka saxaysa iyo cidda qaadaysaba in ardadaani sanadka horato tiradii dhacday tiro ka yar inay yacni ardada sanadkan ay dhici doonto waxbarashada ardayda ka soo koow ama daraasada ay qaadanayaan ma jirtaa seminaaro aad u qabataan ardayda hoose dhexe sare isla markaana sare loogu qaadayo tayada waxbarashada ardayga ardayda markay soo gaaraan class 8 ilaa class 4 waxaa jira maalmo ay leeyihiin oo training loo qabto oo skill up la siiyo waxbarashadan ay baranayeen skill up ka duwan ayaa la siiyaa sida farsamada korontada gacanta oo kaleeto ardayga in la baro kaleeto in lansaarki oo kaleeto in saxaafadda wax laga baro kaleeto ardayga in multimedia editing in la baro kaleeto waa wax waan u dheeriyay ardayga waxbarashadan kaleeto yacni ugu jecleysiinayo kaliya waxbar inuu ardayga wax barto waxbarashada oo barta kaliya wax inuu ku anfaco ma laga yaabo laakiin aaladahan kale aan barayno kala duwan waxa laga yaabaa arday oo yacni jecel inay ka soo baxaan arday waxaa jira maanta oo dhan inuu wax sawiro rabo gacanta wax inuu ka qoro oo sawiro oo rabo ardaygaasoo kaleeto inuu wax sawiro maanta oo dhan aragno waxaan barnaa in aaladan yacni photoshopka ayaan barnaa in wax sawirkiisa halkaas aan uga faa'iideynaa qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay arday waxaa jirta aan awoodin qarashaadka waxbarashada oo kale kuwaasi bal fursado intee le ayaad siisaan ardadaasoo kaleeto oon waxbarashada aan awoodin marka horeeto waan soo baarnaa ardaygan baarnaa waalidkaan la kulanaa marxaladda jirto markaan ogaano kadib go'aan ayaan qaadanaa oo waxbarasho waxaan siinaa free ah ilaa uu ka dhammaynayo iskuulka waa gartay ugu dambeyn marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd adigoo markaasi kaga faa'iideysanaya laga yaaba dad qaar waxaa jiraan fahamsanaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada waxbarashada adigoo markaasi qeyb yaro kooban nooga hadlaya qofka markuu wax barto wuu ka duwan yahay dadka kaleeto oonan waxbaranin waxbarashada aan haysanin waayo waxbarashada waxay kaa celisaa wax badan oo qaladaada waxayna kuu saxdaa wax badan oo adiga kaa qaldana iyo kuu saxdaa saas darteed marka qof kasta wuu u baahan yahay inuu wax barto laakiin waxaa jirto wadci uu wax ku barto iyo saacad iyo time iyo qarash inuu qofka uu yacni uu geliyo waxbarashada ka aaminsan yihin inta badan laakiin waxbarashada markasto adigoona time iyo waqti iyo saacad aanan gelinin ayaa haddana waxaa jirto inaad waxbaran kartid haddiiba kaa go'anta inaad wax baratid institution kasta oo waxbarashana wuxuu diyaar u yahay inuu yacni uu ku qabto oo yacni cabashadaada dhegaysto waxbarasho aad ka heshid min heer dugsi ilaa heer jaamacad inaad heshida macquula waxbarashada laakiin waa in sida uu kuu arko maamulka aad la shaqaynaysa siduu kuu arko ayay mar walba ku xiran tahay
وحبرتان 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 بروا خقارني